halkani waa Tar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena waxa uu diinoga halka shaqne waa warkeenii labaad ee xogaha ka soo baxaya dalalka Falastiin iyo Yuhuud ayaa sheegay in dhulgariir hor leeyahay ku dhuftay dalalkaasi waxay wararka intaa ku dareen in ay dalalkaasi ku dhinteen dad kooban kuwaas oo aan tiradooda la sheegin afayeenu hadlay xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in aan la ogeyn sida wax u jiraan maadaama uu dhulgariirkaasi dhacay goor habeenimo ah inkasta oo uu tibaaxayn marka horeba ciidamada gurmadka degdega ay ku jireen heegan buuxa iyadoo la filayo inuu dhulgariirkaasi soo fooleeyahay marka la eego miqyaaska dhinaca kale wadamada caree edeg ayaa weli ku hawlan dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Suuriya Lubnaan iyo Turkiga kaasoo markasta uu soo kordhayo waxyeelada aadka u ballaaran ee uu geystay tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa marba marka ka dambaysa si laba laxaadsanaysa ama laxaad sii koraysa afayeenu hadlay dowladda Turkiga ayaa sheegay in ilaa hadda lala yahay dad aad u badan oo tiradoodu gudmatay islamarkaana tasoobay oo lala yahay meel allaale meel loo raaco iyo meel ay jaan iyo cilib dhigeen isaguna wiilka horbooda reeraha Kiev ee magaciisa la yiri Dilandil Qofolod Yamiir Salaneskay ayaa maanta u witiigiyay sidan iyo dalkii aanay jeer calankiisa cadceedu ka dhici jirin ee Britain ninkan oo in dhowaalaba uu ruushku ku labalisayay wixii uu dab iyo baaruud haystay ayaa lagu soo waramayaa inuu nafta u foolariyay sidan iyo docda ceelka London halkaas oo uu ka doontay waxoogay qoorqoor rasaasa iyo weliba army jaabe jaaba kuwaas oo uu maagan yahay inuu iskaga baaciyo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Biladamir baaniyaalka dambaaba reeraha Britain ee Rishi Sunak ayaa si weyn u soo dhaweeyay wiilkan wax soo mooday ee hebelkay Dilandilqo isagoo bitiyay inuu hidin doono wixii ay hiil u heli karaan baaniyaalka ayaa sheegay inay mooska iyo colkoodu yihiin qaaraan jirnaxa iyo weliba jir dubaaxiyo toona loo aqoon islamarkaana ay yihiin kuwa ay tahay in il dheer loo yeesho wuxuu sheegay in reeraha Ingiriiska oo ay ku darban yihiin isla jeerkaasna ay diyaar u yihiin sidii Kiev looga dhicin lahaa cadaawaha soo humaajiyay kaasoo uu ku sifeeyay mid gaagmareebaan ah oo aan garasho loo aqoon wuxuu sheegay inay ceelka Ukraine u dumi doonaan taangiyada iyo gidhigaanka wax lagu caabiyo kuwaas oo loogu toogahayo in lagu bacraariyo ciidanka Ruushka iyo colka ah daanbari ee Moscow soo jabsaday iyaguna xogaha naga soo gaadhaya carar sawaaxil ayaa biniixinaya in Machar uu maanta gadiidkii qoobka geliyay madaxweynaha shaarubaha miiqa ee dalka Eritrea ninka magaciisa la yiri siyaasa fawarke ninkan oo anka furculus laakiin iyo ka horka wareegin teer iyo gugii 2018 ayaa lagu soo waramayaa inuu weeraalis u dhigay ninka dambaaba talada bidoodka Kiiniya ee William Ruto kaasoo ah siyaasa fawarki ka durraantay inuu u soo dooyeysto gogosha loo dhigay ceelka Nairobi labada nin ayaa lagu soo waramayaa inay ka wada jalbeeban doonaan arrimo kale oo laga kuwaas oo ay ku jirto arrinta reerihii rugmada ee waqooyiga Ethiopia waxay wacaaluhu sheegayaan in William Ruto uu haatan yahay ladqabo iyo xidhe islamarkaana uu toogahayo sida ay asmari colkeeda uga wada duuban lahayd agaha maqale oo ilaa hadda ay cawsanayaan labada nin ayaa la sheegayaa in ilaa dharaartii berri ay yeelan doonaan isqoorlaaba jilibka la isu aasanayo kaasoo lagaga wada hadli doono sidii laga yeeli lahaa arrimaha isku higaagan ee geeska Afrika gaar ahaan arrinta oo dalkood wadaagta ay yihiin Kiiniya iyo Ethiopia xukuumadda asmara oo wax ka gabagabaysay gaar ahaan yuuntii loo tunka sheegtay ee TPLF ayaa la sheegayaa in ilaa hadda aanay colkeedu kala bixin waqooyiga Abasiiniya taasoo soo duduucday in dharaar noolba ay ashkato ka soo deedanto docdan iyo qolyaha maqale waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Eritrea ay weli beer dhigaalaynayaan meel aan taan ka dheerayn magaalooyinka ay ka midka yihiin goobtii sida daran la isugu dooxi jiray ee Aqsum taasoo ay ka qoteen atoorooyin taagtooda leh lama oga sida uu siyaasa fawarki maqaalaha ugu ruxi doono warkan loola yimi tiyo loog yahay inuu muruqo hayso dhul ay weli kasii daba hadlaan qolyaha Tigray la yiri iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka camara ayaa biniixinaya in gowrac loogu jooday labada dhegood wixii loo halkaasi ku dhaqnay taas oo fadhi fadhi gaada looga lisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo in dhowaalaba isu dumayay wixii waris iyo dhiin magaalada joogay ayaa teer iyo shalay gowracooda labada dhegood ku simay loo ka badan shan fadhi ama shan boqol oo neef kuwaasoo gamaadooda iyo gowracoodaba laga tebinayo dhalooyinka wararka dabsada iyo qolyaha wacalaha loorda loodan oo ah IT magaalada iskaga dhaqay ayaa lagu soo waramayaa inay noqotay mid banaa xigeed ah laga leedi waayay islamarkaana ay dharaartii laga jiifi waayay ama laga joogi waayay
dooda kale dadka xayiigteeda lahaa loodan tarab tarabta loo gowracay ayaa sheegay in loo muruq sheegtay isla markaana aan waxba laga weydiin loodii ay ab iyo ka awow soomaali jireen waxay sheegeen in hadhcad la dareersaday wixii weyl sax iyo dibib ah u joogay iyada oo ay dabada kaga dhaceen dar laga soo diray dowladda hoose ceelka xamar waxay ku doodeen inaan bargooyo iyo cureel looga celin loodooda guduriga loo loogay iyagoo madaxweynaha soomaaliya ka duraantay inuu hoos u soo eego waxaa lagu falay docda kale ninka guddoonka ka ah gobolka banaadir la yidhi ayaa sheegay in waxoogay loo laabi doono dadkii dambaabi jiray loodan birta laga aslay isagoo u dardaar wariyay qolyaha maagan inay loo dambe ku soo daastaan toobiyaasha magaalada muqdisho wariyalkaad nagala socota waa trt v iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada laascaanood ayaa bitinaya in majaa ay ku qurbaxeen isla jeerkaasna ay docdii loo badnaa u kaceen dar ka tirsan ciidanka b s f ee dambaabaan nimanka walaalaha ee ilma diyaano wacalahaanu magaaladaas ka helaynaa ayaa biniixinaya in dadkii maanta ku dhintay laascaanood ay ka mid ahaayeen tiraba toban askari oo ciidanka sarsare ay u tababaran kuwaas oo ka soo hangagaaray sidan iyo magaalada boosaaso ciidanka halkaas xabadda ku leeftay ayaa lagu soo warramaya inay isugu jireen oolaha cumar maxamuud iyo weliba reer biciidyaan ragga halkaas ku gooya ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa askari lagu magacaabi jiray axmed cabdikariin jaamac ninkan ayaa ka mid ahaa wiilashii haaribiinta ahaa ee daba jaariyaha u soo qaatay sidan iyo gobolka sool waxaa lagu soo warramaya in askarta b s f ee ku nafweyday dagaalka laascaanood ay ahaayeen kuwii weerarka ku ekeeyay fadhiisin ay ciidanka somaliland ku leeyihiin agaha magaaladaasi gaar ahaanna meesha magaceeda la yidhi maraaga xogaha kale ayaa biniixinaya inay dharaartii shalay uu laascaanood ku qurbaxay nin ka tirsanaa ciidanka liyo bilayska kaasoo la odhan jiray axmed cawil iyadoo la bitiyey inkii maantana uu ku qurbaxay aabbihiis oo lagu magacaabi jiray cawil wiilkan iyo aabbihii la waray laascaanood ayaa lagu soo warramaya inay haybahaanta xadhigaan oosha ogaadeen isla markaana ay ka tirsanaayeen unug ka soo hangagaaray sidan iyo ceelka jigjiga wacalaha ayaa ah kuwa biyo kama dhibcaan oo aanu ka helay wargal ku sugan gudaha magaalada laascaanood waxaana tani dhayda ka caddaynaysaa hawlaartii somaliland ee ahayd inay dirirta laascaanood soo galeen dar isu habar wacday oo ka soo hiil tegay meel daran iyo reeramooskood iyo weliba qaydadka somaliland iyo weliba guud ahaan carar dhul baante walaaladii lagu laynaya halka ee amarka sugaya waa furay dagaalka gara oo ilaahay ku furay dadkiina difaaca oo dhiigiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo ilaahay adduun kuu roon yahay waxa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiina laydinku dhex yimaadeen ka hortaga inta iyo waryaalidaa waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ugala ka sheegnay waa maxamed aadan diri nabadgelyo iyo nooli kulante nin baxsan karaana ma jiro nin guddi karaana ma jiro waxa weeye arrinkaas weeye garaad bixi karaa ma jiro ma jiro ma jiro garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseeday wey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh umulqur-aan islaamig online diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa umulqur-aan islaamig online haddaad u goolmoon tahay barashada diinta garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka luuqda suuradaha afka carabiga barashada axaadiista rasuulka sida loo tukado ama food loo dhigo salaada ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga umulqur-aan islaamig online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suuban kala xidhiir wixii faahfaahina aleenada shaashadda kaaga muuqda umulqur-aan islaamig online.